waxaan rabaa inaan dabcan waa ka warqabtaano wax laisugukiin yeeray dhacdo ka dhacday maanta airborka aadan cadde international airport ayaan rabaa inaan saxaafadda la wadaago ugu horeyn waxaan rabaa wixii dhacay inaan sheego kadibna wixii ay ila tahay inaan ku daro haddaan ku hormaro allah u naxariisto ninaan walaalanahay oo ina adeerkee ah magaciisana uu yahay maxamed xasan yuusuf madlaami oo nin ganacsada caan oo la yaqaan oo reer baydhabo ah oo da'da 70-ka dadka jira ah ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu ku geeriyooday isbitaalka digfeer isagoo muddo 4 maalmood oo ku jiray sababta geeridiisa keentayna tii alle ka sakow shil baabuur oo ka dhacay magaalada baydhabo ayay ahayd 4 maalmood waxaanu ku dultaagnayn isagoo kooma ku jira isbitaalka digfeer shalay ahayd maalintii adduunyada ugu dambeysay ilaa xalay waxaanu ku mashquulsanayn sidii loogu qaadi lahaa magaalada baydhabo oo runtii ehelkii muddada 70-ka sano uu noolaa magaaladuu ku noolaa uu ku dhashay wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo dadkii soomaaliyeed oo saaxiibada la ahaa ay ku nool yihiin ayaa la go'aansaday in aaskiisa uu ka dhaco aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa sidii meydka lagu gaarsiin lahaa gurigii ilaahay ugu talagalay ee qabrigiisa magaalada baydhabo nasiib darro saaka markaanu soo galnay eraboorka aadan cadde oo runtii diyaaraddii markii hore jaartarka ahayd oo aan kiraysanay dileyd ku dhacay darteed ayaa muddo 2 saacadoodan dib u dhacnay meydkiianu eraboorka keennay muddada 2 saacadooda waxaa lagu diyaariyey diyaarad kale oo passenger wadda diyaaraddaas ayaanu ka helnay kuraas gaaraysa 16 kursi oo intii ehelka ahayd iyo meydkii iyo anigii iyo nin kale oday ahoo sheekh aadan mukhtaar la yidhaahdo ayaanu diyaaraddii kornay meydkan waa la saaray runtii markii diyaaraddu ay u hartay in albaabkeedii la xiro ay duusho ayaa waxaa ii yimid sirkaal booliiska ah oo igu yidhi adeerow wiilashii diyaaraddu waxay leeyihiin annaga xildhibaanka uma sheegi karne fadlan waxaad u sheegta amar waxaana soo gaaray hay-adda nabadsugidda ee magaalada baydhabo qaybta eraboorka qaabilsan in diyaaraddaasu haddii ay baydhabo timaado iyadoo dadka ay wadda uu ka mid yahay xildhibaan balaag inaysan degi doonin dadna ka degi doonin dadna aysan qaadi doonin sidaa darteed xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu noo fududeeyo diyaaraddana meydkii uu la socdaa saarana si meydka loo aaso anigoo fadhigayga fadhiya ayaa waxaan u yeeray qoladii diyaaradda qaabilsanayd waxaan ku yidhi yaa amarka idin siiyey magaciisa ma ii sheegi kartaan waxay igu yidhaahdeen haa kadib waxay ii sheegeen in yacquub la yidhaahdo oo hay-adda nabadsugidda ka tirsan oo eraboorka mas-uul uga ah meeshii anoo fadhiyaan isla baydhabo wacay ninkaa ma jiraan yidhi waa jiraa la igu yidhi waxaan go'aansaday meydka inta diyaaradda ee dileyd kale samayn lahayd meydna ilaahay diintiisa uu ku sheegay in la dedejiyo waxaan go'aansaday inaan diyaaradda ka haro warka aad maqasheen sidaasuu u dhacay haddii wixii dhacay aan intaa dhigo waxaan rabaa dadkii soomaaliyeed ee reer baydhabo oo ay ugu horeeyaan ehelkii maxamed xasan yuusuf wixii uu dhalay iyo intii la dhalatay iyo dadka soomaaliyeed oo reer baydhabo ah inaan uga tacsiyeeyo geerida ku timid maxamed ka qaybgalkii aan rabay inaan aaskaa kala qaybgalo oo aan janaasadiisi wax ku dukdo na waxaan rabaa inaan idhaahdo nasiir darradaasaa dhacday waa idinka raalli gelinayaa waxaan anigu aan sameeyey ma ahayn waxaan diyaar u ahaa ninkaa odiga aan ehelka nahay inaan janaasadiisi ka qaybgalo sida diintu ay nafartay qabrigiisna dul tago waxaa intaa dheer safar kaloon baydhabo ugu socday ma jirin diyaaraddan berri ku soo bixi lahaa tigidkeeda waan haystaa oo anigii iyo ninka odigoo ila socday waxaan ku yidhi diyaaradda berri hana loo gooyo isla xalayaan tigidkeeda goosta berriyaan inta ballan ku leeyahay horta waxaa dhacay waa intaas waxaan rabaa marka inaan aragtideyda ku daro ficillada noocan ah
ee ka socda dalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya gobol kamida anigoo xilbaan qaran ah runtii ay dadkayga ay doorteen oo weliba aan rabo inaan si cad u yiraahdo waxaan ahay xilbaanka kaliya ee dadkiisa doorteen oo beedhabal ka soo door oo loo codeeyey oo lala tartamaana anigoo xilbaan noocaas ah in aan walaalkay meydkiisa aan baydhabo geyn waayo mas-uuliyaddaas cidda iska lahanta raba in aan tilmaamo haddaan waxaan ku dhisannahay ay yihiin dastuurkii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee ku meel gaarka ah madaxweynaha qarankan uu yahay madaxweynihii u xilsaarnaa ilaalinta dastuurka xorriyadda bini-aadanka ama xorriyadda muwaadinka soomaaliyeed dastuurka waxa uu siiyeyna la og yahay mas-uuliyaddaas cidda ay qusaysan raba inaan la hadlo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeya madaxweyne waxaan ku leeyahay waxaan kugu dooranay oon kuugu codaynay inaad dastuurka ilaalisid arrinta baydhabo ka socota dastuurka waxa uu ku farayo inaad ka qaadataan kuu soo jeedinaya lambar one lambarka labaad baarlamaanka soomaaliyeed oo aan xubinta ka ahay iyo guddoomiyihiisa sheekh aadan maxamed nuur ficilada noocan ah iyo hay-adaha dowladda oo weliba hay-adihii amniga oo samaynaya in shaqadooda dib u eegis lagu sameeyaan codsanaya waxaa intaa ii dheer waxaan mari doonaa dastuurkii heeroosaadka waxa uu ka qabo haddii arrimaha noocan oo crisiska ay dalka gudihiisa ka jiraan wuxuu heer hoosaadka nafarayaa xildhibaano tiradooda ee heer hoosaadka caddeeyey inay baarlamaanka u yeeri karaan fasaxiisana la joojin karo waxaan mari doonaa brosiijarkaas in baarlamaanka dib loo furana waa codsan doona ilaahay idinkiis waxaan rabaa inaan saxaafadda la wadaago haddii anaa iri ay shaqaynayso madaxweyne xasan sheekh maxamuudow tan waxaa adiga lagu soo mariyey waad og tahay maanta waa wixii adiga lagugu samaynayay oo diyaaradaha lagaa reebay oo aadan tahsiyada tegi karin oo meelihii dhibaatada ka dhacday oo beledweyne ee la mid ah lagaa reebay adoo isbeddelkaas ku yimid oo ku guulaystay madaxtinimadii dalka madaxweynihii qaranka ah in xildhibaanadii jamhuuriyadda ay ku dhacdo aadan ugu xumaa aad iyo aadan ugu xumaa madaxweyne intaa ka badan ma rabo inaan ku idhaahdo ilaahay waxaan kuu weydiinayaa hawsha aad ku jirtid oo dib u xoreynta ugu horeyso inaad ku guulaysatid ha yeeshee haddaadan dastuurka ilaalin ma guulaysan doontid intaas madaxweynaha rabaa inaa idhaahdo saaxiibyaalka saxaafadda waxaa dhacaya waad arkaysaan ilaahay idinkii nama niyad jibin doonto keligii taliye haddaan u dulqaadanaynana dalka maanta heerkan ma gaari lahayn maamulka waqtigiisa dhammaaday ee baydhabo ka jira waxa uu samaynay ama horey u soo sameeyey waxaan isleeyahay waxaan ku sifayn karaa neefka markii la gowraco markuu ugu dhibaatada badan yahay oo qofku u dhow uu haraantida kala daalo waa xilligaas oo kale neef gowracan geeda kama waabto waay haddii shuruucdii uu ku dhisnaa oo weliba ka dhammaatay mandateedi dhammaaday oo heshiis siyaasadeed ku joogo dhaqankiisina uu kan yahay waxaan ka warsugaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dastuurka waxa uu ka qabo waxaa intaa ii dheer reer koonfur galbeed soomaalidu waxay ula jeeda ma aqaana reer burcaa yidhi baa la iigu yidhi habar jecla muuse waa kahay baydhabo waxaa ka socda waa kuwaas reer koonfur galbeedo waad aragtaan ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahayd not only cabdulaahi balaag ama koo kale oo xildhibaana waxaa xusuus mudan in waxaan ugu socday ay tahay aas in waxaan ugu socday ay tahay geeri dhacday inaan qabriga gaarsiiyo qof muwaadin oon ehelna waxaa ka dambeeya ee laga sugaya baydhabo aniga ma garanayo waxaan isleeyahay inaan intaas ku soo aruuriyo
بيدبا وحا لغا ييلايو دستور كان ماري دونا وحا دستور كنو اوغليا هن ماري دونا هدي دستور كو شقين واينا دل دستور كشقين وايو هورو نوصو ماري واد مهسنتي هين